akhyaartayada aanu jecelaho marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna, golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta meel mariyay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maandooriyaha waddanka. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax oo ku helinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Axmed Yaasiin Sheekh Xale ayaan leh ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacan taaga ku meel mariyeen wax ka beddelka iyo kaabista xeerkaasi maandooriyaha dalka, iyadoo xeerkaasi golahaasi uu kaga soo noqday dhinaca mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay ku meel mariyeen xeerkaasi maandooriyaha dalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerkaasi maandooriyaha dalka. Waana kan guddoomiyaha oo arintaasi faahfaahin ka bixinaya. Cookie, a bayou, a soda, a sea.